أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند كسر دواد ورك دورنا مع أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانو قو عصوبتاي سبسكرايب ساركم بلك فرود داو وركي قدن بيي واد دورنا ما خميس أخذ بحساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك كم حساسية شيخ شريف شيخ أحمدي عمر فينيش أو كلن حساسية يشي أريم حساسية أي كوضا حدلين سيدو كلاحي ساد هور سيدي كارتا إسكهور إماد أو كتاغن حرونتا قبل كبنادير وحا كلن يشي قدوميها قبل كبنادير أهنا دوقة مقالد مقدشة عمر محمود محمد عمر فينيش يمد أحويني هوري صومالي أهنا قدوميها ميدوك مشارحين تمعارك شيخ شريف شيخ أحمد قدومي عمر فينيش أيها هوي جيسا كوب بوغدي مدحوين الشيخ شريف شيخ أحمد إياغو كوضا حدل حالة قود دالك غارهان أريما دورشوينك دالك لبدا مسؤول أيها اسكو سوقاتي أمنيك عاصمة دا إياد داقال لذي قدن بيي نحمري عيدة مدى دولة دا إياكو ديدان مدى كردينتا قولها شعبك أسميه هاي إذا دولة دا كواسي أو كدعي قار كميدا هاي دقموينك قبل كبنادر كولان كاني أيها وحالة اسكو أفقر تاي سيدي لو قبوجين لها حسر داسي سيمبقال دا أمنيك إذا أيسان أسامينين دادك شعبك هاي أما فرها يوسان أغب بحين شيخ شريف شيخ أحمد أيا آمن سن إن فينيش أو كشقين أيو دانها فرماجو إسلام مركاسنا أو كسوهر جيدو سياسة دا هميدو كمشارحين تمعاردكا إسلام مركاسنا وحايكو هشيين إن مقالد مقدشو مرنبال لغا إلاليو دقال سوكايينو كقرحو لنا عكال وحاسي حوغي استيحي سديو إسفهم ومدد دير ودحييي ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya oo ilaala ka haya xarunta dawladda hoose ee xamar iyo ciidanka ilaalada u ah gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho ila wareediyo ka tirsan xafiiska gudoomiyaha iyo ciidanka booliska ee ku sugan xarunta gobolka ayaa warbaahinta u sheegay in todobaad ka hor ay dhacday halis weyn kadib markii ay isqabteen labada ciidan taas oo sabab gaartay in xarunta lagu dagaalamo ciidanka la socda duqa magaalada Muqdisho oo ah kuwa aad u hubaysan ayaa u badan kuwa qaraabadiisa ah oo ah maleeshiyadii oo haysan jiray markii oo ahaa hoggaamiye kooxeedka waxaana la sheegay in ay dhowr jeer u hanjabeen ciidanka booliska ee halkaasii ku sugan labadan ciidan oo isku qabtay marar badan hab maamulka amniga xarunta oo aan saldhigan tan iyo markii la dilay gudoomiyihii hore gobolka Banaadir injineer Yiriis oo Allah u naxariiste Cumar Finish ayaa kadib dilkii Allah u naxariiste injineer Yiriis oo ka aamin baxay ciidamada dawladda wuxuuna wataa ciidamo awood badan oo ka soo jeeda beesha Daa'uud oo uu ka dhashay halka ciidankii booliska ay iyagana wali joogan xarunta gobolkaasi ciidamada Finish oo inta badan shaki qaba ayaa la sheegay inay marar badan ku amar taagleeyeen ama si aan wanaagsaneyn ula dhaqmeen ciidamada booliska taasi oo ah sababta markasta dhalisa xiisada cusub xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in ilaa iyo hadda aysan jirin cid arrintani wax ka qabatay isla markaasina ay keeni karto in goobtaasi lagu dagaalamo dhinaca kale wasiirkii hore amniga Soomaaliya oo kashifay arrin la qarinayay wasiirkii hore amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay culayska lagala kulmay dowlad dadalka ka jirta ee waqtigeedu dhamaaday xillibaankan oo ka mid ah 15kii mudane ee laga mabnuucay fadhiyada baarlamaanka inay tagaan ayaa waxa uu sheegay in caburin iyo awood ka baxsan siyaasadda la adeegsaday Cabdirasaaq Cumar waxa uu sheegay in farmaajo iyo saaxiibadiisa ay wax badan ku xadgudbeen sida uu warka u dhigay isla markaasina waxa uu ka mid ahaa 15kii xillibaan ee fowdada ka sameeyay golaha baarlamaanka ama ka hor istaagay muddo kororsigii mar la damacsanaa farmaajin loo sameeyo asigana 15kii xillibaan ayuu ka mid ahaa horena waxa uu ahaa jiray wasiirka amniga dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale isku shaandheyn lagu sameeyay gudoomiye ku-xigeenada degmooyinka gobolka Banaadir gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada degmooyinka gobolka Banaadir Cabdikaafi Yuusuf Nuur ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere Cabdi Xamiid Cabdi Kariim ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan Maxamuud Cali Xasan ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarjajab Cabdiraxmaan Cumar ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Howlwadaag Sahra Maxamuud ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne Xaawan Nuur Maxamed ayaa loo magacaabay xogayaha degmada Dharkeenley Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasiya Rooble oo hal arrin ugu codsaday midowga musharaxiinta mucaaradka Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo hadal kooban ka jeediyay kulan ay yeesheen midowga musharaxiinta mucaaradka iyo asiga isla markaasina uga codsaday in ay si dhow ugu la shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka dalka waxa uu sheegay in hawsha doorashada ay aad u culus tahay keligiis uusan ka shaqeyn karin sidaa daraadeedna uu muhiim u yahay garab uu ka helo midowga musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxtinimada dalka dhammaan musharaxiinta madaxweynaha maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaarihii hore waxaan idinka codsanayaa doorashada aniga keliya inaan la igu hadlayn dhammaanteen mas-uuliyadaanna wada saaran inaan si cadaalad ahi doorasho idinkugu maamulo ayaad ii dirsateen marka gacan ayaa idinkaga baahanahay ayuu yiri Rooble
sidoo kale shacabka magaalada muqdisho ayuu ra'iisul wasaare roble ka codsaday inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada amniga gaar ahaan booliska oo uu sheegay in hadda kadib si gaar ah loogu xilsaarayo amniga caasimada dalka waxaan leeyahay hay'adaha ciidamada booliska soomaaliyeed amraya inay ilaaliyaan amniga qof kasta oo muwaadin ahi inay ilaaliyaan amnigayga amniga madaxweynaha kan musharaxiinta mucaaradka iyo amniga qof kasta oo soomaaliyeed waxaan rabaa inaan cidna lagu xadgudbin oo qof dhib loo geysan ayuu hadalkiisa sii raaciyay roble sidoo kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa musharaxiinta ka ballan qaaday in qof gaar ahi uusan xigsan doonin oo doorashada uu si xalaal ahi u maamuli doono qalbigana kheyr u sheegaan laakiin gacan ayaan idinkaga baahanahay araggiina yaanan waayin ayuu yidhi roble ugu dambaynta waxa uu sheegay in aysan jiri doonin qof ciidan ahi oo lagu xadgudbo sidaa daraaddeedna uu farayo ciidamada gudaha caasimada difaacyada uga jiro inay goobahoodii ku noqdaan si kastaba ha ahaatee roble ayaa ka codsaday midowga musharaxiinta mucaaradka inay garbihiisa soo istaagaan islamarkaasina ay kala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka dhinaca kale heshiis 10 qodob ahi oo lagu gaaray magaalada muqdisho roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa heshiis gaaray waxaa magaalada muqdisho lagu gaaray heshiis lagu soo afmeerayo qalalaasihii ka dhashay muddo kororsigii farmaajo ee 25-kii abriil ka dhacay magaalada muqdisho iyadoo oo la isku raacay in ciidamada laga saaro magaalada muqdisho heshiiskani ayaa waxaa lagu gaaray kulan ka dhacay caasimada muqdisho oo ay ka qayb galeen ra'iisul wasaare roble midowga musharaxiinta mucaaradka oo ay ugu horreeyaan madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweyneyaasha hirshabeelle iyo galmudug iyo guddiga ka kooban 11 xubnood oo loo xil saaray arrintani kow in dhammaan ciidamada ku yimid xiisadaha ka dhacay magaalada muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen loogana saaro magaalada muqdisho 48 saac oo ka bilaabanaysa 5ta bisha shanaad oo ahayd shalay laba in xuquuqda ciidamada sida mushaarka darajooyinka iyo xilalka wax saameyn ahay ku yeelan khalalaasihii ka dhacay magaalada muqdisho loona raacan karin wax ku saabsan dhacdadaasi saddex in si gooni ahay loo xaliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka ahay sida darajooyinka mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidanka afar in kalsooni laga dhex abuuro hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni shan in ra'iisul wasaaruhu soo saaro wareegto uu ku farayo taliyaasha ciidamada qalabka sida a in aysan ku milmin arrimaha siyaasadda ba in aysan bixin amaro ay ka dhalan karo qalqal amni iyo mid siyaasadeed lix in la magacaabo guddi khubaro ciidan oo kala taliya ra'iisul wasaaraha dib u habeynta ciidamada qaranka toddoba in aan ciidamada qalabka sida loo adeegsan arrimo siyaasadeed faragelin lagu samaynin sideed in dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri kara colaad iyo naceeb sagaal in la soo celiyo gaadiidkii iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada muqdisho lana daayo dadkii loo xirxiray toban fulinta qodobadani waxaa mas-uul ka ah ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa si kastaba ha ahaatee guddigaasi ayaa halkaasi joogay midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa halkaasi jooga waxaana ugu horreeyay xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid